raadka nebiga sal alla slam in la barakaysto. Marna waa ka soo hadalnay isaga markaa jirkiisa iyo dharkiisa iyo timihiisa iyo waxa ka soo baxaayo candhuuftiisa iyo dhididkiisa iyo kulli in la barakaysan jiray waa jirtaa, khilaafna ma leh taas. Laakiin atabaruk marka la leeyahay barakaysi, waxaa la rabaa laba shay in la fahmo. Atabaruku waa dalabulbaraka, waa barako ziyaado khayr la dalbo la raadiyo. Meeshii marka barakada lagu sheegay haddii laga raadiyo sax waay, oo meelaha marka ilaahay uu barakada ku sheegay waxaa ka mid a kitaabkiisa, kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun oo alla yiri qur-aanka. Marka waa la barakaysana, oo qofku markuu jiran yahay waa lagu akrinaa, qof baa akrinaayo candhuuftiibuu ku tufaa, marka waa ku afuufaa, waa la qoraa qur-aanka, loox yox baa lagu qoraa, waa laga dhaqaa, weelaa lagu hoorinaa, qofkii jirana waa lagu shushubaa ama wuu ku qubay, waa loogu qubaynaa. Baraka waay, waa kalaamullaahi tabaaraka watacaala. Qur-aanku inuu barako yahay war malah. Maa uzamzam, biyo dhulkii yaalla waaye baraka leh, oo nabigu uu yidhi innahaa dacaamu ducmin wa shifaau suqmin, jirro daawadeed baraka yaa laga gaaraa, laga helaya. Nebigu sala allahu calayhi wasalam raadkiisa waxa ka soo baxaayo waxyaabahaas oo dhan iyagana barako in laga helaayo isagaaba qirayba nebiga sala allahu calayhi wasalam. Laakiin ma looga qiyaasan karaa nebiga keyrkiisa, rasuulka sala allahu calayhi wasalam ma looga qiyaasan karaa keyrkiisa, oo ma la dhihi karaa dadka saalixiinta ahna candhuuftooda iyo biyaha ay ku weyse qaateen iyo meeshii ay istaageen iyo waa la barakaysan karaa, ma la dhihi karaa? Culimada meeshaas marka labo qayb waaye. Bacdi ahlilcilmi oo waxaa jira iyaga dhahayo qiyaas waa ku soconaa, qofkii salaaxiisa iyo wanaaggiisa la arkay in la barakaystaa, tana looga nebiyatiisa looga qiyaasanaa bay dhaheen sala allahu calayhi wasalam. Wacalaa haada marka xadiidtan oo kale markay maraayaan waxay dhahaan wa fiihi tabaruku biaathaari saalixiin, saalixiinta aathaartooda in la barakaystaa ku sugan xadiidtan waayeed. Arintaa iyadaa marka qola saasay qabaan bacu kahiir min alculamaa iyagana, ama in kaloo culummadaba ka mid ah iyaguna waxay qabaan arintan aan qiyaas ayse gelaynin, qiyaas ma gelaysa, leanna mas'aladan oo kale tashriic maahane, waa min baab alfadaa'il, fadaa'il looga hadlayo. Nebi Muxammedna cid gaaraysa ma leh. Nebi Muxammed sal alla slam dhankaas fadaaisha iyo khayrka iyo wax ku gaaraya isaga dabcan ma leh. Culimadaas marka waxaa ka mid ah Alxaafid ibnu Rajab, kitaabkiisa la yidhaha Alxukmu Aljadiiratu Bilidaacati min qowli nabiy sal alla slam bucithtu bisayfi bayna yaday saaca, safxada 55 wuxuu leeyahay wakadalika atabaruku bilaathaar, raadadka in la barakaysto. Fainamaa kaana yafcaluhu saxaabatu radia allahu canhum maca annabiyi sal allahu slam, asxaabta nebigay ku samay jireen oy barakaysa jireen, walam yakunuu yafcaluunahu maca bacdihim bibacdin, qaarkood qaarka kale kumaynan samay jirin, walaa yafcaluhu taabicuuna maca asaxaabati, taabiciintana saxaabada maynan ku samay jirin, maca culuwi qadrihim iyagoo qadarkooda sarrayntiisa la ogyahay. Fadalla calaa anna haada laa yufcalu ilaa maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Arrintaa marka maadaama ay saxaabadu ayaga isbarakaysanin dhexdooda, waxay tusaysaa buu yidhi inaan lagu samaynaynin ilaa nebiga ummaahane sala allahu calayhi wasalam. Mila atabaruki biwuduu'ihi wa fadalaatihi wa shacrihi wa shurbi fadli sharaabihi wa acaamihi, weysada nebiga in la barakaysto, timihiisa, biyihii uu cabay, hambadiisii, cuntadii uu soo reebay, hambadaas in la barakaysan karo, saas oo kale. Tan nebiga ahaa, nebiga unbaa lagu samaynaa sal allahu calayhi wasalam. Markaasuu yidhi wa fi ljumlati fa haadihi alashyaau, isku soo duuduub buu yidhi ashyaadaani waxaa ku sugan fitnatun lilmucadimi wa lilmucadami, kan wax weynaynaaya iyo midka la weynaynaayaba fitna ugu jirto, limaa yukhshaa calayhi min alguluwi, waxa looga cabsanaayo darteed oo ah guluwi,
المدخل في البدعة أو قفك بدعة قليناية وربما يترقى إلى نوع من الشرك أفرس نوع شركي إنه آذنا وأفولنا والغي أبابير تبرق مركوا وصيلة وشرك قفك قارسين كرتو أصغى هذا شرك أملي هنا أنك نعم ابن عبد البر أصغنا تمهيدك جزك شان الله أبغل سيديتها نسد حلا سيديتها أفرط بعض بشار عواد مركو كهذا لا حديث كي مركي النبي الله حيري صلى الله عليه وسلم حجة الوداع أيا طلحة بن عبيد الله يتمه سقاضي وقيبنا يتمه مركا النبي وعمال بضان ومركا سمي واتورتي واحيرتي واتورتي وقورعي واحيرتي تميسا القيبي وحصل أن مركو الشاقي بوحويري وعلى العمل به جماعة المسلمين انت أصبه إن لو عمل فلا جماعة المسلمين كتكتي إلا كان من قسم الشعر تنتقي بنتي ذم أهاني فإن ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم خاصة تبركا به تنقي بنت النبي خاصة بركيس البركيس درتين ابن عبد البر ساسويري وقال كامرك أكويري طيب الإمام الشاطبي أصغنا كتاب كيس كتاب الاعتصام وحويري الصحابة رضي الله عنهم بعد موته عليه الصلاة والسلام صحابة النبي مركو النبي بنتي كذب لم يقع من أحد منهم قف أيها كمذا كمدع شيء من ذلك وح تبرق أيها إسبركي سنيان أما عدك لأي بركي سنيان كمدع بالنسبة إلى من خلفه ذاتك كذب به مركو الله فيري ذاتك النبي كذب به مركو الله فيري ما هنا صمين إذ لم يترك النبي صلى الله عليه وسلم بعده في الأمة أفضل من أبي بكر الصديق رضي الله عنه نبي أمد أغمد احتقن قداشيس عد أبو بكر كفضل بضل فهو كان خليفته وحوءها نبي خليفة ذيسي ولم يفعل به شيء من ذلك اللقو من صمين انتاس لذيت كيس ولا عندوف تيس ولا ويس ذيس لما بركيس ولا عمر رضي الله عنه عمر نسيذوك له وهو كان أفضل الأمة بعده أبو بكر كد بن عمر بأبو فضل بنادتك ثم كذلك عثمان ثم علي دبداد ثم سائر الصحابة الذين لا أحد أفضل منهم في الأمة إيه صحابة أنت سهرت ثم لم يثبت مصغنان بوير لواحد منهم مت أيها كم إذا أمصغنان من طريق صحيح طريق صحيح معروف أو لا يقانه أن متبركا تبرك به قف بركيسانا إنه أيها متك مذا بركيستي لما هاي وليه سنة صحيح لما هاي على أحد على أحد طيب تلك الوجوه ونحوها بل اقتصروا حيكو قابصدين فيهم على الاقتداء بالأفعال والأقوال والسير التي تبع فيها النبي صلى الله عليه وسلم وحيكو قابصدين ذات كتابعين تأصحابت أقواشو ذي أفعاشو ذي السير ذي نيكو ضيدان أما النبي يبقى ضيدان صلى الله عليه وسلم أي نبي يكون راعي صلى الله عليه وسلم فهو إذن مركو حيرا دبادي سداته إجماع منهم على ترك ذلك الأشياء أرنت مركو إجماع صحابة حق إذا كسوك هذي وإني كتغين أرنت أسأل حولي صحابة هل صحابي أو لغا هايو إنو متك لبرك يستعن لفتي سعون أي مال أو أما أو اسم المريي يغانا إني سدى الله يالي مهينو أرنت مركو صوماهن إجماع صحابة وارت إني أو أركان أرنت إني نبي وكو قابنات غير يعني غير كيسنا أين أسو قد بين مركا إجماع وينبير منهم على ترك ذلك الأشياء طيب سببتنا مركا وحيتها وحلق عبسنا شركي وحيابها ابن حجر مركا إن شركي لقى بقايا مركا وحير تلماما هذه تبرق أو بطء مال والبوقف فريستي مال والبو ننبيكو شبي مال والبوقف دقي صالح وإلليه حدي الله يسكبرك يستشرك إنه إيمان كرو وور علمه أي قانين كاسنا ابن حجر فتح الباري كتاب الجهاد أو صحيح البخاري باب البيعة في الحرب باب كاس باب البيعة في الحرب ماشاس مركا باب كابا بخاري وريي بسنده عن نافع بجيسو قال وحير نافع قال ابن عمر رضي الله عنه ابن عمر وحيري رجعنا من العام المقبل
sanadkii ku xigay sanad hore ayaa isla ogaayeen, sanadkii ku xigaan soo laabannay. famajtamaca minna ثnaani calى الshajarati alatii baayacnaa taxtaha, geeddii aan hoosteeda aan kula mubaayacoonay nebiga oo alla u yidhi laqad radia allahu can اlmuminiina id yubaayicuunaka taxta الshajarati, geeddii qur-aanka lagu sheegay sanadii dambe wuxuu yidhi maraan soo laabannay ma ayna laba kuma kulmin buu yidhi oo annaga naga mid ah. waxaa muuqata marka sanadii hore dadku waa aadaayeen, salaaday ku dukanaayeen, waa ku salaaday ula qasdaayeen. sanadii dambe wuxuu yidhi labana ma aynan ku kulmin. markaasuu yidhi kaanat raxmatan, naxariis ay ahayd uu yidhi. marka arintaa iyada naxariis, arintaas iyadaa naxariis bay ahayd. ibnu xajar marka xigmada arintaasuu sheegaayo wuxuu yidhi marka intaas marka bukhaarigaabu warinayay, qaala ibnu xajar wa bayaanu lxikmati fii dalika, xikmada meeshaa ku jirtaa waxay tahay wa huwa anlaa yaxsula biha iftitaanun, waa inaan lagu fidnoobin. limaa waqaca taxtahaa min alkhayr, geedkan wixii ka dhexdhacay ee khayr ah hoostiisa ee qur-aankii lagu sheegay inaan lagu fidnoobin. falow baqiyat, haddii geedku uu baaqi ahaan lahaa, lamaa umina tacdiimu bacdi aljuhaali lahaa, lagama aamin noqdeen juhaasha qaarkood inay weyneeyaan. xataa rubamaa afdaa bihim, waxaa la arkaa inuu gaarsiiyaba ilaa ictiqaadi anna lahaa quwata nafcin aw darin, geeddan inay nafci iyo dhib iyo dheef awooddeed inay leedahay. kamaa naraahu alaana, wuxuu yidhi ibnu xajar sidaan haddaba u jeedno, fiiriday sidaan hadda u jeedno ayuu yidhi, mushaahadan hadda sida aan arkaynaba hadda, fiima huwa duunaha, waxaan geedkan dhammayn ayay dadku nafci dhib iyo dheef ay ka raadinayaan. wa ilaa daalika ashaara ibnu cumar, saasuu ibnu cumar ishaaray buu yidhi biqowlihi kaanat raxmatan min allaahi, ilaahay xaggiisa naxariis ayay ka ahaatay. ay kaana khafaa'uhaa calayhim bacda daalika raxmatan min allaahi tacaala, qarsoonaanta ay geeddaa naga qarsoonaatay naxariis ilaahay xaggiisa ka timid. ilaa dadkii baaba ku fidnoobi kari lahaa ayaa ku fidnoobi lahaayeen halkaas, saasuu ku yidhi ibnu xajar. waa geedihii geedkii qur-aanka lagu sheegay, nebigu hoos fadhiistay, lagula mubaayacooday, cumar wuxuu arkay dad meesha ku tutukanayo, waa ka celiyey. sanadii dambena ibnu cumar wuxuu leeyay waaba arki weynayba geeddii naxariis ayna ahayd. ibnu xajarna wuxuu leeyay lagu fidnoobaa laga cabsanayay, oo geedo waxaasba aan heerkaas gaarsiisnayn bay dadka ku fidnaysan yihiin. kitaabu lmakaazi oo bukhaarigana 465 xadiidkaa wuxuu yidhi ibnu xajar uma wajadtu cinda bni sacdin, ibnu sacd fi طabaqaat juska labaad safxada 100 waxaan ka helay yidhi biisnaadin saxiixin can naaficin anna cumara balagahu anna qowman ya'tuuna shajara, cumar baa waxaa soo gaartay dadka qaar inay imaanayaan geedka, fayusalluuna cindahaa agteeday ku tukanayaan, fatawacadahum cumar waa u goodiyey, uma amara biqadcihaa wuxuu amray in la gooyo, faqudacd waa la jaray. ayb aharkan marka hadduu inqidaaca ka nabadgalo halkaasna marka ibnu xajar sidaas ayuu yidhi. alimaamu nawowi sharaxa muslimka, yani waxyaabaha marka waxyaabahan dadka qaar ay tabaruk u yaqaanaan inay keeni karaan kufriyaan idiin shee ayaan tilmaamayna. alimaamu nawowi sharaxa muslimka kitaabu lmasaajid baabu nahyi can binaai lmasaajidi cala alqubuur, wuxuu yidhi qaala alculamaau, culimada waxay dhaheen inamaa naha nabiyu sal ll slam, nebigu wuxuu reebay can itikhaadi qabrihi wa qabri kayrihi masjidan, qabrigiisa iyo qabriga kayrkii in masaajid laga dhigto wuxuu u reebay khawfan min almubaalagati fii tacdiimihi, cabsi uu ka cabsanaayo weynayntiisa in lagu xadgudbo, waliftitaani bihi in lagu fidnoobo, farubamaa addaa daalika arrinkaa inuu keenaa la arkaaba ila alkufri gaalnimo kamaa jaraa likahiirin min alumami alkhaaliya, waa alimaamu nawowi sharaxa muslimka. qofkii raba waxyaabahan oo dhan waa dul istaagi karaa, asagoon dul istaagin laakiin hadduu iska caytamo af caytamay ninkiisuu ku yaallaa wax macnaa uu nala leeyahay ma laha. hadduu laakiin xaq iyo wanaag qofku uu rabo, waxaa fiican waxaan loo tilmaamayo xataa inuu kasal gaaro waa ogolnahay.
waxaanaan soo guurinayna ma jiraan mase ma jiraan, waa qof waa feeriyey nacam, waayo dadka wax badan oon diin ahayna diin looga dhigay. Nacam. Majmuuca alimaamu Nawowi qabriga nebiga sal allahu alayhi wasalam feeri, rasuulkii sal allahu alayhi wasalam aan dhaanay markii u noolaa candhuuftiisa dhididkiisa waa la barakaysanay, markuu dhintay kadibna wixii asaga ka haray ee timihiisa ama dharkiisa iyo weli waa la haystay waana la barakaysanay. Markii uu dhintay ee la duugay qabrigiisa maxaa lagu samayn karaa, maxaa ka bannaan maxaanse ka bannaanayn, wax yar meeshaas iyadana fiirinay u baahan tahay. Dayib, wuxuu leeyahay alimaamu Nawowi majmuuca juska 8-aad 207 hadal wuxuu soo guuriyey alxaliimi iyo keyrkiis oo fi lmanci min aلطawaafi xawla qabri nabiyi sal اllaه slam, wuxuu ka soo hadlay culimo isaga ka horeysay oo mancisay nebiga qabrigiisa in la dawaafo, watamasuxu bihi in laysku masaxo laysku tirtiro, wamaa ashbaha dalika min albidac. Markaasuu imaamu Nawowi wuxuu yidhi haada huwa sawaabu, kaana sawaabkii ah, aladii qaalahu lculamaau, culimmadu ay dhaheen, wa adbaquu calayhi, ay ku ijmaaceen, kulligood ay wada dabooleen, walaa yuqtara, iyo aan lagu kadsoomin, bimukhaalafati kahiiriina min alcawaam, in badanoo cawaamta ka mida inay khilaafsan yihiin sidaas ayaan lagu kadsoomin. Ayib, wa ficlihim dalika, iyo samayntooda ay waxaa la reebay ay samaynayaan ayaan lagu kadsoomin, fa ina alictidaa walcamala, dayashada iyo camalku, inamaa yakuunu bilaxaadiidi saxiixati, axaadiidta saxiixa ah ayaa daliil u ah, waa aqwaali lculamaai iyo culimmada aqwaashooda, walaa yultafatu ilaa muxdathaati alcawaami wa gayrihim wa jahaalaatihim, dadka caamada waxay diinka ku soo dareen la fiirin maayuu leeyahay iyo jahaalaadkooda. Kadib marka ayaa marka wuxuu keenay soo arrintaa u deliishaday axaadiid fara badan oo bidcada reebayso iyo qabriga in laga dhigto ciid, laa tattakhiduu qabrii ciidan, iyo axaadiid noocaas ayuu keenay. Marka haddii qabrigii nebiga aan la dawaafaynin oo culimmadu ay leeyihiin la dawaafi maayo, culimmadii weliba madaabteenna shaaficiyada, ma la dawaafaayo, lama masaxaayo, laysku tirtiri maayo haddii la leeyahay, haddii lagu yidhaa qabriga aw fulaan ama sheekh fulaan waa barakaysan kartaa, waan intaad taabato, bal ciiddiisaad barakaysan kartaa, tabaruk ayaana la yidhaa, waana bannaan tahay, aathaaru saalixiinna waaye haddii lagu yidhaah. Soo markaa yacnii soo maahan arrin yacnii dabagedin wey, wixii culummada iyo kitaabada iyo kutubta cilmiga waxaan ku naqaanay wax cagsigeeda ah wey. Ayib, halka hadalkaas marka sharxulmuhadabka uu ku yaalnaa. Ayib, sidoo kale Abu Shaama waxa uu ka yidhi bal aan fiirinna iyo ibnu Wadaax Alqurdubi geedo iyo waxyaabo dadka qaar ay barakaystaan. Ayib, Abu Bakar Atartushi kitaabkiisa Alxawaadits Walbidac wuxuu yidhi bacda iraadihi qisata dhaati anwaad, qisadii wuxuu keenay bacdi saxaaba markay dhaheen oo ku cusub Islaamka, geed noo samay seefaha aan suranno barakaysanno siday mushrikiintuba geed u lahaayeen, waakii nebigii yidhi qultum kamaa qaalat banuu israa'iila limuusa ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, saasaad dhahdeen, waa ka celiyey nebiga sal allahu calayhi wasalam. Tiibuu marka daba socdaa Abubakar Tartuushi waxa uu yidhi mar uu qisadaa keenay buu wuxuu yidhi fanduruu raximakum ullah, fiiriya aynamaa wajadtum sidratan, meeshaad ku aragtaan geed gob ah, aw shajaratan ama geed, yaqsiduha annaasu dadka ay aadaan, wa yucadimuuna min sha'nihaa sha'nigeeda ay weyneeyaan, wa yarjuuna alburaa caafimaad ay ka rajeeyaan, wa shifaaa iyo daawo min qibaalihaa xaggeeda, wa yanuutuuna biha almasaamiira, masaamiirta ay ku xirtaan, waalkhiraqa ama maryaha, naga dawaa qabnaa soo maaha, qabuuraha nadarka marka laga galaayo calalaa lagu xirtaan, fahiya adaa ogaada buu leeyay meeshaad ku aragtaankaas, fahiya daatu anwaad, waa daatu anwaad, faqdacuuha gooya buu yidhi marka, nacam gooya. Abubakar Tartuushi a'imadii hore uu ka mid ahaa.
مالكي بو أبو بكر طرطوشي أبو شامة فيري مرك المقدسي وشافعيها كتاب كيس الباعث على إنكار البدع والحوادث وحويري ولقد أعجبني وحاد إياب قليير كفر حي ما صنعه الشيخ أبو إسحاق الجبنياني رحمه الله وحيه سمينك أحد الصالحين من وناك سنوها ببلاد إفريقيا أيوك سمي إفريقيا الأول كان وغويق أفريقيا هذا لها إلى مغرب كدوات كيس تونس إمالها في المئة الرابعة قرن أفراد حكى عنه صاحبه إلا قرن أفراد وكدن بيسوان باللوذين حكى عنه صاحبه الصالح وكشاقي أو أبو عبد الله محمد بن أبي العباس المؤدب أنه كان إلى جانبه عين لن عيسى وحكوته لإل تسمى عين العافية ليرا إل أيدتك أبحثتين عين العافية كان العامة قد افتتنوا بها عامد وكفد نوبين يأتونها من الآفاق لنعكستي وقيمانا جهوينك من تعذر عليها نكاح مدي قور هلي ويسو أو ولد أما مدي ولد هلي ويسو ولد كعذرتهم قالت وحيدهيسي امضوا بي إلى العافية ماشا سيقية طيب فتعرف بها مركه وحلو أقون جرى الفتنة قال أبو عبد الله مركه حوير فإنا في السحر ذات ليلة هبين بانوحان جوغن بير وقت السحر يعني سكت جوغن إذ سمعت أذان أبي إسحاق نكا أبو إسحاق صالح أذان كيسيبان مقلني نحوها حق يذوك الدماي فخرجت وانبح فوجدته قد هدمها وحان أركسو سود دمييء وإشي يعين وحدا بابئي وأذن للصبح عليها ما شاصون الصبح ذي كأدمي ثم قال وحور اللهم إني هدمتها لك إله درتابا ودمييء فلا ترفع لها رأسا إله مضح كرييل قال فما رفع لها رأس إلى الآن إلهي هده سيدي أبابا سنتهي قصك لابن كثير شيء في البداية والنهاية رعذوين كي دعيت الضباب قل إيه أفر مركو سنتكها وعيروا في هذا الشهر بشان هي رجب وياه راح الشيخ تقي الدين ابن تيمية إلى المسجد النارنجي مساجد كاسول تجي وأمر أصحابه أصحاب تيسين وأمري ومعهم حجارون ذكر لحد الجبيء يجوا إلى الصعدان بقطع صخرة محيو بحان رجح إلى سو الجبيان كانت هناك ماشى سكتال بنهر قلوب تزار رجح والزيارة جيل قل كان لفت أن يوحان أبن هاي رجحان يمال للزيارة وحجوغان لا أقول حتى ذاتك غاركود قاب رجحان أي أصمايين قاب كي ذكر كوك على الرجح وهوان كي وكفر يسانايان دلي ويسو ظلمي هلي ظلمو مقالة ذاني دنع وقول لجيرتي مقالة ذاني دنع وقول لجيرتي نعم ما مقالة ذا أنتن أنجون عمرة يدين عقول الجيت ما لك لنا وقت الله دتك مركو حن دين هنا دي دين لغة ديجو إن دين تصحب الله شجع واجبين وطعنا طيب وينذر لها ولو نذر جرى فقطعها وجوه مرك ابن تيمية وراح المسلمين منها مسلم كان وجرحي ومن الشرك بها شرك جدين وكرحي فأزاح عن المسلمين شبهة مسلمين توحوك باب يشبه كان شررها عظيما إبكي شر كان شرها عفوا كان شرها عظيما شرت ويني وبهذا وأمثاله حسدوه ابن تيمية مرك أرنت أرمه نوعا وكليكو حسدين لأن ذا كوش غيس جري وحن موكتنا تاسيكو حسدين وأبرزوا له العداوة عذاوة أموجيان وكذلك بكلامه في ابن عربي وأتباعه ابن عربي باطني قاها كهضلدي أو كهضلين واكو حسدين فحسد على ذلك وعودي ومع هذا لم تأخذه في الله لومة لائم ساسو أيتهين مت أذو أديس اسكاقما رافين دين ولا بالا من أؤابل ييل ولم يصل إليه بمكروه وحدبا ومجا وقارسيوين ومين قارسين وأكثر ما نالوا منه الحبس وحقبضانوا قارسيين وين يحبسانهم مع أنه لم ينقطع في بحث لا بمصر ولا بالشام
xabsiga markuu ku jireena baxfi kama go-in cilmi ah. ayb marka intaas waa taariikh dheerdheer iyo aqwaal culumo oo wax dhacdooyin taariikhiyo ibnu kahiira ka hadlay, waxaa ka hadlay abu shaama, darduushi baa ka hadlay, kulli maxay ka bilowdeen meel baa la barakaysanayo ka bilaabatay. marka atabaruk biaathaari asaalixiin wuxuu dariica u noqon karaa in inta tacdiimkooda mubaalaqo lagu sameeyo la caabudo. warkeennana maaha, war maxamed cabdulwahaabna maaha, waa war culumo badan ay marka leeyihiin. marka masaladan waxaan ugu dheeraana waxay tahay kutubta mutaakhiriintu waa ku badan tahay, wafiihi tabaruku biaathaari saalixiin, wafiihi tabaruku biaathaari saalixiin, laakiin kalaamka culummadii dambe waxaa ka xoog badan ijmaaca asxaabta. lan hadday asxaabtii nebigaba saas fahmin oo aynan ayagu nebiga waa barakaysan jireen, gayruhu haddaynan barakaysanin ayaga oo kulligood ay ka tageen oo aan daliil loo haynin, meeshaas marka waxaa ku jiray kutusaysaa saxaabada ku haboon hum, yani iyaga axaqu ayu tabac in la raaco saxaabada ku haboon. ninka isku badinaaya marka sheekh fulaana kan yiri, sheekh fulaana kan yiri, sheekh fulaana kan yiri, waxaan leenahay waxaas aad isku badinayso dhaqankii saxaabada ka xoog badan. a'immadaasina waa mujtahidiin, hadday iyagu sidaa la noqotay lahum daalika, iyagoo sidaas haddana dhahaayo tabaruga noocyadan shirkiga keenayana waa manci jireen. laakiin maanta dadka tabaruga u ordaayo oo yacnii ama wax u allifaayo ama tabarugii dadkii marka dhahayo shirkigii caddaa ayay waxay leeyihiin ma shirki maa, waa tabaruq bis, waa tabaruq biaathaari saalixiin, sidaasay dhahayaan. marka kuwan saxaabadana lama socdaan, culummadii dambe oo xataa tabaruq biaathaari saalixiin waa bannaan tahay dhahayna lama socdaan, lan alimaamu nawowi waaba diidaa yacnii qabrigii nebiga in la dawaafo iyo in la caloosha la saarsaaro iyo diidaaba, in lagu fidnoobi karana waa sheegaayo, kufriba ay dhici karto qofka inuu ku galo, hadalladeenna ma aha waxaas oo dhan. marka waxaan rabnaa dadku inay ku fiiriyaan bicayn alinsaaf, xataa haddaad ra'yigaas la radinaya qabto, laakiin waxaad samaysaa intaad si degan u dhegaysato, masaadirta aan sheegaynana la akhriso, haddii xaq uu kaaga soo baxana raac, haddii kalena xujada una kugu ooganto ugu yaraan. laakiin adoon dhegaysanin waxna fiirinin haddaad iska caytanto, caydu qof walba waa awoodaa, waa shay uu qof kasto awoodi karo. meeshaas marka intaasaan rabay inaan ka tilmaamo.